soo saartay oo ku aadan canshuurta aniga shaqsiyan aad baan u soo dhaweynayaa. Waana wax mataqaanaa ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed. Waana canshuur la'aan dowlad ma jiri karto mana shaqayn karto. Waxaan aaminsanahay go'aan loo baahnaa inuu ahaa hogeysinimo leh. Waa waajib, maxaa yeelay dal walba ee dhisan wuxuu ku dhismaa canshuurihiisa. Marka mar walba waxaan ku dardargelinaynaa lacagta in ay bixiyaan ganacsatada canshuurta saaran. Middaasaytina waa midda kaabi karta jiritaanka dowladnimo iyo korokaca dhaqaalaha dalka. Canshuurtu tii soo dejinta maradii qofka laga qaaday, tii gadista shay aan gadmin, aan la ogin maruu gadmi doono. Canshuurta gadista laga rabaa. Fasaladan waqtigeedii la gaaray hal la tukadaan u arkaa taas. Suurtagal ma ahan in lagu qaado suuqyada wax lagu iibsho duruufo amni darteed. Sidaas daraaddeed, dalkaani suuq u samata baxo in la yidhaahdo meeshii lagu qaadi karo ha lagu qaado waxay ahayd mid saxa. Tikidda laguma qaado VAT. VAT waxaa lagu qaadaa qofka markuu maqaayad inta tago wax ka cuno ama shaar isbuuca dukaan ka gato ayaa VAT ku jirta. VAT dowladda ganacsadaha wakiil uga ah, ganacsadaha u qaada ayaa u shuba. Dowladaha dagaaladu recovery-ga ka sameynaya oo idil waxaa loo qaadaa customs-ka dekedaha loo qaadaa. Lacagtu isaga uu qaadayo aniga oo shacab ah ayay isaaran tahay. Ganacsatada diiday in canshuurta ay dowladdu qaado horta laba iskugu jiraan. Kuwo ka cabanaya culays hal suuq soo wajahaya ama culays Muqdisho kaliya soo wajahaya iyo kuwo mataqaanaa ka macaashay burburkii canshuur la'aanta. Labadaas iskugu jiraan waxayna u baahan tahay labadooda in la kala saaro. Duruuf kasta oo ku xeeran oo dowladdu u diiday in ay marka wax lagada canshuur qaado dadkana midka adag ba haysata. Marka inay u tixgelisay ahayd duruufta iyadu ay dowladdu u dooratay inay dekedda ku qaado dadkana inay haysato. Ganacsadu waxay soo mareen waqti dheer oo nidaam darra oo canshuur aysan dhiibin, laakiin kama aysan fiirin duruufaha ka jira meelaha ay ku ganacsadaan inaysan beec kadib inaan canshuur laga qaadi karin. Waa in la dhammaystiraa horta marka hore midda nidaamka ayrboorada iyo dekedaha si siman la gaarsiiya, laakiin in kastan iyo gadisba la beegsado hal gobol xoogaa duruuf kastaaba ha jirtee culayskeeday leedahay. Horta deegaan keliya in canshuur laga qaado dowladdu maba dhihinba. Dowladdu broses ayay soo waday wasaaradaha maaliyadaha maamul goboleedyada oo idil in lama taaneeyo la mideeyo canshuuraha dalka. Canshuurta ma aha xaq keliya loogumalaha kuwa xamar dadka xamar ku nool. Waxay ahayd dowladda inay dowlad goboleedyadan inay arrintaas u wakiilato oo ayagana magaalo kasta oo ku taal waddanka ay gaarto canshuurta VAT. Caasimadii waaye magaalada Muqdisho waa beyskii dowladda dhexe ay deganeed, markastana amarada dalku uu ku shaqeynay ay ka soo baxaysa waa caasimadda Muqdisho waaye. Lama garanayo goortu imaan doono qof mataqaanaa canshuurtii toos kugu soo celinaya. Marka intii taas la gaaray canshuurtana la sii baxsho, wixii dhaliilaan haalis la saxo iyo wixii tabashaa haalis la saxo.